marka leh iyo inaan idinka warbixin idinka siino shirkii guusha ahaa ee maanta ku soo dhammaaday halkan oo madaxda dalalka safka hore oo Soomaaliya marti gelisay ay kulan ku yeesheen magaalada Muqdisho. kulankani muhiimka ah sidaan hore u sheegnay waxaa shir guddoominaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxaa kala soo qayb galay madaxweynaha dalka Djibouti mudane Ismaaciil Cumar Geelle madaxweynaha dalka Kenya William Ruto iyo ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed waxaa ajendaha kulanka waxaa in laga wada hadlo arrimaha amniga gobolka howlgallada guuleystay ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay haatan waddo ee ka dhanka khawaarijta kuwaas oo u baahday in wadatashi lagala yeesho dalalka deriska ah maadaama khataraha shabaab aysan ku koobnayn Soomaaliya suuragalna ay tahay in khatarahaasi ay ku sii faafaan dalalka gobolka haddii aanay jirin iskaashi dhinaca amniga ah oo si hoose ay uga wada shaqayn karaan madaxda shirkaasi madaxweynaha uu shir guddoomiyey madaxda kale kala qayb galeen waxaa looga hadlay qodobadaas aan sheegnay dhanka amniga waxaa ugu muhiimsanaa oo qodobada la isku raacay kamid ahaa in si guud ay isku wada raaceen horumarka Soomaaliya ka samaysay dhanka in ay nabad kusoo dabaasho dalka iyo dagaalka lagu hayo argagixisada qodobada ugu muhiimsan waxaa ka mid ah in ay isku raaceen wadamadani muhiimadda ay leedahay in si gaara loo xushmeeyo midnimada dhuleed iyo madaxbanaanida Soomaaliya isla markaana xorriyadda Soomaaliya ay tahay mid lama taabtaan ah oo dalalka deriska ay mar walba ay u taagan yihiin inay xushmeeyaan waxaa si aad a loogu ammaanay dowladda iyo shacabka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya dadaalkii iyo sida ay u muujiyeen inay ka go'an tahay inay dalka ka horeeyaan khawaarijta Al-Shabaab waxaa kale oo isla gartay in loo baahan yahay in taageero hil iyo hoobar la garab istaago Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ciidamadeeda qaranka hawshan ay ku jiraan ah dib u horeynta amaba in waddanka laga sifeeyo khawaarijta dhibaatada ku noqday amniga gudaha Soomaaliya khatarna ku ah amniga dalalka gobolka iyo caalamka intiisa kaleba waxaa la isku raacay oo ay soo dhaweeyeen madaxdii ka qayb gashay shirkan dadaalada dhinaca siyaasadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay waddo gaar ahaan kulamada NCC ama golaha wadatashi ee qaranka oo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dowladeeda dhexe iyo dowladaha ka mid ka ah ee federaalka ay kaga hadlayaan ajendaha iyo in isku meel la isu wada keeno dagaalka ka dhanka ah khawaarijta Al-Shabaab waxaa kaloo si weyn halkaasi loogu ammaanama shirka go'aamada ka soo bax ka mid ah oo lagu taageeray bogaadina loogu jeediyay ciidamada ADMIS ee midowga Afrika dadaalka ay ka wadaan Soomaaliya goboleeda kala duwan waxaa sidoo kale soo dhaweeyey dadaalada Soomaaliya ay waddo ee dib u qaabeynta ciidamada iyadoo ay jiraan ciidamo badan oo Soomaaliya tababaro meelo kala duwan kasoo qaatay gudaha iyo dibaddaba ujeedkana uu yahay in ay ka guulgaaraan xoreynta dalka isla markaan amniga dalka ay sugaan waxaa kaloo la soo dhaweeyey codsi ay soo jeedisay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo ah in dalalka ciidamada ka jooga Soomaaliya ay sii labanlaabaan taageerada ay siinayaan Soomaaliya hadday noqoto dagaalka haatan lagula jiro argagixisada Al-Shabaab in xuduudaha dalalkaasi iyo Soomaaliya leeyihiin laga ilaaliyo in ay arbushaad amaba ay shabaab halkaasi ka gudbaan arrimahaasi ayaa ka mid ahaa waxaa kaloo laga dalbaday beesha caalamka in ay Soomaaliya ka taageeraan barnaamijka xasilinta waayo marka howlahan dib xoreynta ay dhacaan waxaa xigaya in deegaanada la xoreeyo iyagoona ay helaan agabyadii loo baahna baahiyihii halka iska jir la daboolo sida waxbarashada arrimaha caafimaadka maamul in loo sameeyo isla markaan amniga halkaas la sugo oo loo dhiso ciidan sugi kara amniga meeshaas looga tegay shirka qodobadiisu waa ay badnaayeen waxaan soo gudbin doonaa war-saxaafadeedkii ka soo baxay oo lala wadaagi doono shacabka iyo dhammaanba qalabka warbaahinta laakiin muhiimadda ama intii ugu muhiimsaneyd waa intii halkan kusoo koobay waad mahadsantihiin u doona Soomaali Suudaanees hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray bartilmaameedka Soomaali Suudaanees waa badqabka bulshadeena